kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Diradda ayaa kulanka waxaa lagu saaray arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidii laysaga kaashan lahaa sidii caasimadda Muqdisho ay u heli lahayd maqaamkeeda la midka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. ugu horeen waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaas oo uu sheegay in ay mudan yihiin in ay helaan maqaam la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay sameyso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in natiijo laga gaaro dooda la xiriirta maqaamka caasimadda Muqdisho. Dadyowga ka dul sugay dhammaystirka dastuurka waxaa ka mid ah uguna mudnaa bulshaweynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel laysula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro, iyadoo sidaa tahaybay haddana dowladdii martigeliyeen inta badan wadadii baa laga xidhayaa amni darraa dhacaysa culaysyo u gaara ayay ku nool yihiin. Marka waajibna saaran weeye in su-aasha jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo marka autonomy maamulku uu helo, wuxuu helayaa administrative autonomy, xag maamul, xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed. Taasi waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, injineer Cabdi Maxamed Sibriye, oo soo ileeyay kulanka, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay helidda maqaamka caasimadda Muqdisho, isla markaana xuquuq la mid ah ay leeyihiin shacabka ku nool Muqdisho, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaan shaki lahayn dadka ku nool xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale. Waa dood meesha taalla in badan dadkii ka soo shaqaynayay ama mawduucaas u gaar ahaan horta halbeeggaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaalaa waa la present garayn doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah, in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wada hadalka lala wado Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta Muqdisho.